golaha midowga ah muraashixiinta soomaaliya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble inuu dardar geliyo arrimaha doorashada, iyagoo dhinaca kalena madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ku eedeynaya inuu doonayo in uu xagal daaciyo kayska ikraam tahliil faarax. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa goor dhaweyd magaalada muqdisho ka soo diray wariyaha v o eda xasan kaafi cabdiraxmaan qoyste. aqoon-yahanada iyo dadka sida dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa ka falceliyey war saxaafadeed maanta ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta, kaasoy intiisa badan uga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. War saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayay midowga musharaxiinta beesha caalamka uga codsadeen inay golaha wadatashiga qaran kala shaqeeyaan dedejinta arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo dib u dhac badan uu ku keenay khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. brofeor liibaan xuseen ciise oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ugu horreyn soo koobaya nuxurka war saxaafadeedkan. nuxurka war saxaafadeedka ay soo saareen golaha murashaxiinta waa lix qodob ayuu ka kooban yahay iyo horudhac. lixda qodob yani nuxurkeeda markaad fiiriso, shan qodob un waxay tilmaamayaan in hawsha prime ministerka uu wato oo doorashada la wado oon laga mashquulin loona daayo sidii heshiisku qabay, iyo in la dedejiyo oo golaha wadatashiga qaranka ay ku gacan siiyaan, beesha caalamka ay ku gacan siiyaan, dhammaan arrintaas laga wada shaqeeyo, iyo arrintii ikraanna in cadaalad loo helo si guud. sidaasay ahayd beesha caalamkana ay ugu yeerayeen. marka arrintaa waa nuxur la isku wada waafaqsan yahay oo dhammaan dhinacyada ishaya iyo dadka oo dhanba si xooggan arrintaa loo sheegay. waa arrin muhiima. ugu dambayntii axmed cabdi haadi oo bare ka ah jaamacadda SIU ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya in war saxaafadeedkan uu ku soo beegmay waqti xasaasi ah oo ay hakad ku jiraan dhammaan howlaha doorashooyinka. war saxaafadeedka midowga musharaxiinta wuxuu imanayaa xilli xasaasi ah oo hakad uu soo galay doorashada dalka kadib khilaaf ka dhex bilowday madaxda ugu sareysa ee federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. mowqifka midowga musharaxiinta waa cad yahay oo weligood waxay dood weyn ka qabeen qaabkan madaxweyne ayagu se u sheegaan xilkiisu dhammaaday maxamed cabdulahi farmaajo uu soomaaliya u maamulayay doorashooyinka. shaki weyn oo noocaasa ayay qabeen. saad la socoteen muddo dheer ayaa lasoo dhaafay xilligii oo doorasho la qaban lahaa maxuureejinta. laakiin si kastoo ay ahaataba xilligan hadda waxay kusoo aadaysaa xilli arrinta ikraan tahliil ay dood cusub oo siyaasadeed abuurtay, taasina ay dibdhoc ku keentay hanaankii doorashooyinka iyo xawligii ay ku socdeen. marka war saxaafadeedka waxaa laga fahmi karaa dhowr qodob. qodob koowaad oo ah in ay taageero u muujinayaan ra-iisul wasaaraha iyo sida wuxuu wado, sidoo kalena inay hoosta ka xariiqeen muhiimadda in doorasho la soo siiyo, in golaha wadatashi qaran uu dib soogu soo laabto oo hanaankii doorashooyinka xoog la saaro si nabadgelyo xilka loogu kala wareego. sidoo kalena waxay baaq u direen beesha caalamka inay iyaduna taageero siisa hanaanka doorashooyinka dalku ka socdo. qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta ayay gebagabadiisa ku dalbadeen in cadaalad ay hesho ikraan tahliil faarax oo ahayd sargaal ka tirsanayd hay-adda NISA, iyagoo ugu baaqay in kiiska ikraanna loo daayo hay-adaha garsoorka dalka. xasan kaafi qoyste, v o a, muqdisho. mahadsaned xasan kaafi cabdiraxmaan qoyste oo warbixintaasi goor dhaweyd magaalada muqdisho ka soo diray. dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina in madaxtooyada soomaaliya aysan weli ka jawaabin hadalka ka soo yaray midooda musharaxiinta, hase yeeshee madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan guddi u magacaabay inay soo baaraan kayska ikraan tahliil. sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu dhimayo qaar ka mid ah awoodaha ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan magacaabista iyo shaqo ka ceyrinta tallaabooyinkaas oo uu ku gacan sayray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble.